waxaan leeyahay markaa 4 hackers 4 laba missile baa ku xidhan. Saad raadid waxaan oranayaa die missile waa imisa 7 carbon heptan way oj keebo haysa ka saddexaad 3 all wayahay hadaba kan oj ku dhinacan u dhow yahay laba kala duwanina way haystaan number 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 waxaan leeyahay markaa waxa haysa isail iyo waxa haysa missile alphabetically isail iyo missile waxa horeynaya isailka saadradeed waxaan leeyahay waxaan sameynaya 2 isail waxa kale oo aan oranaya 3 missile waa 4 carbon waxaan leeyahay butane oo jirka koowaad bu haysta 1 ol hadaba wax dhici karta halka saddex weyn uu ka saarnay alcoholiska mar loo kala saaro tirada alcoholiska ku xidhan wax tirada oojka ku xidhan ma jeedo haduu ahal oojo kaliya haysto waxay doontaa noqotaa primary ama secondary ama tertiary monohydric haday laba oojo haystaan dihydric haday saddex haystaan trihydric tani waxay noqonaysaa dihydric laba oojo haysta tani waxay noqonaysaa trihydric waayahay ma kala jecelin aan dhinaca ka number iyo dhinaca ka number koow iyo laba hadaba markaan intaa eego waxaan leeyahay hadaba isaan waa laba carbon ka koobaad iyo ka labaad ba 1,2-diol waxa loo jeedaa laba OH ayaa haysta waayay halkan waxaan sameynayaa dhinacan doona ka number 1 2 3 waa dhinacan ka number 1 dhinacan ka number 2 waa isku mid waxaan leeyahay waa saddex carbon oo waxaan leeyahay baroban hyphen 1,2,3-triol saddex OH ba haysta ama common name-ka kan loo yaqaan waxa uu ahaa wuxuu loo yaqaan glycerol kan waxa loo yaqaan common name-kiisa isoline glycol wayay balaadaba xaniigiya muxuu yahay waxaan marayna gabagabadeeni chapter-ka waxaan marayaa reaction mechanism muxuu yahay reaction mechanism ku xidhan salaahan waxa la soo qaadanaya substitution-ki oo kale substitution-ku waxa mid isbedelayn halogen-ka iyo hydrogen-ada falgalkaas hadaba siduu dhacay falgalkaas waxa chain reaction wax soconayay buu ahaa falgalkaas xilli muu istaagay marka tirada hydrogenada dhamaantood meesha laga wasaaro kiyo kala loogiya talaabo talaabo waxaan leeyahay marka waa is step by step description of a chemical reaction waxaan falgalkii kiimikaa talaabo talaabo loo sharxayo stepskiisu maxay noqonayaan initiation propagation iyo termination initiation ku waa bilowgi propagation ku waa markanu baahay xaalada dhaxa termination kuna waa dhamaadkii initiation ka maxaa dhacaya waxa loo baahan yahay chlorine molecule chlorine molecule markaan soo qaadno xaalada kale aan u baahanahay waxa weyn UV light ama ultraviolet say nuclear jibno hadaba dadka chlorine free radical kaas waa maxay chlorineadu waxay sameen jireen chlorine molecule ka single bond saadradeed waxay wadaagi jireen laba electron mid aan dot iyo kaas kala qaadan jirnay waxa loo jeedaa waa la kala baxay mid waliba halkiis electron buu qaatay free radical ma noqdo way propagation ka maxaa dhacaya waxaan soo qaadiyay miseen waxaan u geeniyaa chlorine free radical waxa ii soo baxaya chlorine tani hal hydrogen meesha ka saarsa saadradii halkan marka hal hydrogen laga saaro methyl free radical hydrogen taa halka laga saariyo chlorine taana waxay soo baxaya hydrogen chloride hadana waxaan sameynayaa methyl free radical ka ayaa waxaan u geeniyaa chlorine molecule waxa ii soo baxaya chloromethane marka halkaas laba chlorine ay u kala jabto mid ka mid ah halkan uu qabsanaya dabeytana tiiso hadhayna waxa noqonsa free radical hadaba termination ka waxaan isu geeniyaa wixii free radical ah yaa free radical ah chlorine free radical iyo methyl free radical mar waxaan u soo geeniyaa iyagoo isku wada mida mar waxaan isu geeniyaa iyagoo kala duwan methyl chlorine free radical ayaan u geeniyaa nada chlorine free radical waxa ay soo baxaya chlorine molecule hadana waxa sameynayaa methyl free radical ayaan u geeniyaa nada methyl free radical waxa ay soo baxaya wax loo yaqaan isane hadaba labada oo kala duwan waxaan leeyahay wixii isku midka ah baan isu geeyay marka hore methyl free radical plus chlorine free radical waxa ay soo baxaya wax loo yaqaan chloromethane CH3Cl inta waxaan ugu xiga u bugeeyay wax yar oo kooban ka soo qaatay wax loo yaqaan plasticiska hadaba plasticisku waa kood salaahan alkaniska oo kale laga soo dhex saarayo hadaba alkaniska double bond kale oo kale waxaan leeyahay plasticiska hadaba laban ka dhigayaa anuu plasticiski waxaan ka dhigayaa kuwo heat ku balse uu sameeyay in eegayo waxaan eegina laba inuu ka dhiganaayo kuwo marka heating lagu sameeyo markaba dhalaala
oo iyagu jilicsan oo softiya oo crosslinkii jiskooda ay isku haystaan ay daciif yihiin ama ay kala durdurugsan yihiin, iyo kuwa marka heating lagu sameeyo aan dhalaalin iyagu laakiinse decomposition uu ku dhacayo, burbur uu ku dhacayo. Haddaba waxaan leeyahay plasticska marka heatingka lagu sameeyo dhalaala, waxaa loo yaqaanaa thermoplastics ama thermo softening plastics. Waxaas waxa weeyaan plastics that melt when heating, waxayna kuwa dhalaalaya marka heating lagu sameeyo la kuleeliyo. Kuwan laakiinse iyagu ma dhalaalayaan, thermo setting plastics ma dhalaalayaan, laakiinse marka heating dheeraada lagu sameeyo ayaa waxay sameynayaan decomposition, waayo waxaasi aad bay isu haystaan. Bondiska isku haya way xoogayn, crosslinkageskooda isweydaarsani waa ay adag yihiin. Saa daraaddeed kuwan dambe iyagu thermo settingku ma dhalaalayaan, laakiinse waxaa ku dhacaya decomposition. Insha allah chapterkeenniina organic chemistry waxaana looga baahnaa buugga form 4-ka, halkaasuu noogu dhammaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.